deegaanka jirjir ee gobolkani awdal ayaa waxa maanta si rasmi ah loogu caleemo saaray suldaan axmed ciid sheekh muuse jaamac goodaad oo ka mid ah salaadiinta ku soo korodhay gobolkani awdal deegaankani lagu caleemo saaray suldaanku waxa uu ahaa deegaan aad u roobanaa islamar ahaantaasina barwaaqadu ay isgaadhay xilliga caleemo saarkuna waxay ku soo beegantay xilli dhulku uu aad u roobanaa caleemo saarka suldaan axmed ciid sheekh muuse jaamac goodaad waxa ay kulmisay salaadiin boqorro ugaasyo aqoon-yahanno waxgarad haween dhallinyaro iyo marti sharab kale iyo xubnaga socda xisbiyada qaranka iyo dowladda soomaalilan suldaan axmed ciid sheekh muuse jaamac goodaad ayaa ka soo jeeda reer ku suntan taariikhda jamhuuriyadda soomaalilan suldaan axmed ciid sheekh muuse jaamac goodaad caleemo saarkiisa iyagoo ay goobjoog ahaayeen salaadii ka kala timiday gobolada soomaalilan gobolkani awdal dowlad deegaanka soomaalida itoobiya iyo sidoo kale dalka aynu jaarkan ahay ee jamhuuriyadda jabuuti ugu horrayntiiba wax hadalkaas ka daba qaatay marti sharabkii munaasabaddani goobjooga ahaa oo uu ka mid ahaa sheekulbeledka gobolka awdal sheekh cabdulaahi sheekh cali jawhar boqore oo isagu wax ka yaqaana taariikhda aabihii dhalay axmed ciid sheekh muuse jaamac goodaad ka faa'iidaysanaysaa diintaad ka faa'iidaysanaysaa dastuurka ka faa'iidaysanaysaa waxaan kaloon kugula dardaarmayaa inaad boqor caadil a noqotaan kugu dardaarmay dardaaran caama culummadana waa la iyo salaadiintu labadooduba waa lala dardaarmaa sheekh muuse waxaan ahay saaxiibnimo kii saddexaad kolka sheekh cabdilaahi oo la soo qaado ama kii labaad baan ahay allaha iniga farxiyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa iyaguna wax hadalkaas ka daba qaatay qaar ka mida salaadiinta gobolka awdal iyo sidoo kale salaadiintii ka timiday qaar ka mid ah gobolada soomaalilan dowlad deegaanka soomaalida itoobiya iyo dalkaasi jabuuti kuwaasoo iyagu suldaanka kula dardaarmay waxaan leenahay soo dhowow suldaan axmed ciid suldaan sheekh muuse goodaad madashan adigaa lagu sameeyey maanta adaa lagugu caleemo saarayaa aday intani ku ciyaaraysaa aday ku caleemo saaraysaa soo dhowo baan ku leenahay anigoo ku hadlaya afka garaadka sool sanaag cayn garaad jaamac garaad ismaaciil anigoo ku hadlaya suldaanka suldaan ismaaciil suldaan cabdiraxmaan afkiisa waxaan leeyahay suldaan axmed allaha kaa dhigo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca waanu leenahay suldaan ku soo dhowow golaha dhaqanka ku soo dhowow salaadiinta soomaalilan gacmo furan baan kugu soo dhowaynanaa waxaan odhan lahaa soomaalilan oo dhan buu suldaanu yahay soomaaliya oo dhan buu marka laga tagana suldaanu yahay waxaan leenahay sidaa lagu soo shuumay iyanu annaguna ku qaadanno ku aqballay oo aanu ku leenahay gacmo furan qalbi furan iyo niyad wanaagsan ku soo dhowow munaasabadda caleemo saarka suldaan axmed ciid sheekh muuse jaamac goodaad ayaa wax hadal laga soo jeediyey xubno ka tirsan asxaabta qaranka soomaalilan golaha wasiirada soomaalilan ayaa iyaguna goobjoog ahaa munaasabadda lagu caleemo saarayey suldaan axmed ciid sheekh muuse jaamac goodaad iyaga oona ka dhawaajiyey sheekh cabdilaahi ammaantii iyo wanaaggii uu qabtay horta ilaahay miisaanka xasanaanka ha ugu daro ilaahay ha ugu dembi dhaafo laakiin waxaan kuu sheegayaa suldaan axmed dee jidkii uu kaa horreeyey aabbahaa tilmaantaa la tilmaamo dhani hawshay kugu adkayna saaye ilaahay ha kuu fududeeyo sheekh cabdilaahi baa marag furay oo walaalkii ahaa wuxuu ku suntanaa nabadgelyada wuxuu ku suntanaa sooriyada wuxuu ku suntanaa wuxuu ahaa suldaan qiimale buu ahaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad adiguna sidiisi oo kale noqoto waxaan jeclahay inaan laba arrimood oo dhacay idiin sheego oo wanaagsanaa mid waxa weeye waa shalay toban maqasheen qoladii khaatumo oon weliba salaan uga sida suldaanka oo uu aada u yaqaano brofesor cali khaliif oo aada u yaqaano sheekh muuse salaan baan idinka sidaa mara koowaad ilaah baa mahadle ilaaha isku keenkeenay meeshan ballaaran ee lagu caleemo saarayo suldaan axmed ciid suldaan sheekh muuse goodaad awal
kareemka iyo waxyaalahaasi waxay ka dhici jireen salaadiintu wax meelo ay arkayaan bay ka dhici jireen imika facebook iyo waxbay ka dhacaan iyo whatsappki iyo suldaankan uun baa taa xalin karo la gaar noqon kara adigana waxaan kugula talinayaa aabaha magac sabuulaha adiguna magac sabaad la timi oon aan maqalay oo aan ognahay oo aan kugu wareysan oo aan kugu nimi aniga runtii sharaf bay maanta ay tahay aniga oo barasaabkii gobolka oo ninkaa dhallinyarada ah in suldaanka loo dhallinyaraa maanta gobolkii loo caleemo saaro inaan ka soo qayb galo xafladda beesha walaalahaya ee xeeb jiray ay ku caleemo saartay suldaan axmed ciid suldaan sheekh muuse jaamac guudaad aad baan uga raali nahay gabagabadii munaasabadani waxaa soo afmeeray suldaan cabdiraxmaan jaamac dhowel oo ah suldaanka beelweynta habar cafaan waxaanu maanta caleemo saaray isla mar ahaantaasina garabkii caanaha u dhiibay suldaan axmed ciid sheekh muuse jaamac goodaad oo isagu ah suldaanka beesha xeeb jire halkaasina uga duceeyey guud ahaanba bulsho weyntii ka soo qayb gashay munaasabadda caleemo saarkiisa waa nin isagoo dhallinyaro ah la socon jiray suldaanka waa nin laascaanood la tegey waa nin burca la tegey waa nin dhul badan soo maray isagoo dhallinyaro ah laakiin intuu qurbaha ka joogay intuu ka maqnaana qolada dhaqanka ee halkan fadhiday inta maqan ee reer soomaaliya anigu kowan ka ahay ayaa u haysa tilmaamina doonta beelaha dhibaato walaalaha ee dhibaatadu ka dhex dhacday bariga ah ilaahay inuu nabad ku soo dabaalo buu hoodle iyo ceelaf weyn insha allah waxaan ku soo gabagabaynayaa maanta hadal badan ma ii yaalo waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadnaq horta marka hore waa mahadnaqaya waxaan aad ugu mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay ugu horeyso salaadiinta meelaha fogfog ka timiday bariga ah iyo dhammaan waxaa kolleyba dhameeyey mahadnaqa suldaan dhowel baa dhameeyey adeerkii baa dhameeyey waan ducaynayaa oon ducuma kusoo khatimayaa waxaan leeyahay ilaahay midnimada iyo nabadda Soomaaliland ha noo adkeeyo ilaahay midnimada iyo nabadda Soomaaliland ha noo adkeeyo ilaahay gacantiisa dhargisay ummadda Soomaaliyeed ilaahay gacantiisa ku dhargiyo gaar ahaan ummadda Soomaaliland ilaahay roob iyo raxmad ina noo shubo waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee Star magaalada Buurama